السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلنا من أكسنتا وضي الملك استود دوني دنيا قلنا سعتان وقلنا نمت لا ده بشة جون نواس تحية تونس ندى الوضع كوني يسدح لا تنكا قطب ضاد برامج كنا كم قلدون تان نوحة كاملة gudoomiyihii doorashooyinka ee gobolka sool ee dhanka somalilan oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada deegaanka ee s c khatumo iyo e halka laga qabtay ayaan eegi doonaa gudoomiyahaasi iyo weliba xiligaasi oo ay socotay diiwaangelinta doorashada gobolka sool ka dhici doonta ee dhanka somalilan iyo ciidamada somalilan oo tallaabo la yaabla qaaday oo ay kaga jawaabayaan guud ahaan carqaladeynta iyo weliba xariggaasi loo geystay guddoomiyihii doorashooyinka ee gobolka sool ee somalilan iyo dowlada soomaaliya oo ka yaabsatay wadamada egad sanadkan kadib markii ay qaaday tallaabo ay qaaditaankeeda ugu dambeysay soomaaliya kun sagaal boqol iyo sideed iyo sideetankii maxay tahay tallaabadaasi iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo qorsho ballaadan hordhigay wadamada igad yoolio madaxdooda ah eh ee haatan ku shiirsan wadanka jabuuti iyo dagaal khasaaro badan geystay oo ka dhacay magaalada barawe oo ciidamo fara badan ay ku dhinteen iyo weliba dad badan oo shacab ah dagaalkaasi iyo waliba cidda ugu dhexeeya ayaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kalo faafaasan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibl soo dhawaada nu bilona wararka naga soo gaaraya gobolka sool ayaa waxay sheegayaan in deegaanka ceegaag ee gobolkaasi sool lagu soo qabtay gaadiid iyo waliba gudoomiyihii doorashooyinka ee gobolka saol ee somalilan oo halkaasi ka waday howlihii diiwaangelinta oo somalilan haatan ay ka bilowday saddex gobol oo kale ah maroodijeex oo hargeysa a iyo weliba gobolka togder oo burcaa iyo sool oo magaalada laascaanood iyo weliba deegaanada kale haatan somalilan ay gacanta ku hayso waxaana goboladaasi la sheegay in laga fulinaya doorashadii iyo weliba diiwaangelintii ugu horeysay ee loo diyaargaroobayo dhanka asaabta iyo weliba ururada kala duwa sidoo kale waxaa doorashadan ay noqonaysaa tii madaxtooyada oo iyaduna diiwaangelinteedu ay haatan bilaabanayso guud ahaana diiwaangelintu ay tahay hal mid oo wada qaadanaysaa dowrarkaasi kala duwan haddaba warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya gudoomiyaha iyo weliba weerarka lagu qaaday ciidamada deegaanku ay ku qaadeen ama ciidamada khaatumo isagoo kusugan degmada ceegaag halkaasi oo la sheegay inuu ka waday howlihii ay somalilan u igmatay ee ahaa diiwaangelinta iyo wlibaa in doorashooyinka loo diyaargaroobo balsewaxaaxogaha qaar ay tilmaamayaan inuu baxsaday kadib markii u kawarhelay in ciidamada deegaanku ay kusoo dhawaadeen aagaasi ooay qafaasheen ama guud ahaanba ay gacanta kudhigeen qaar kamida gaadiidkii iyaga haaasiusuahalka warar kalenaay sheegayaan in ciidamadadeegaanku ay gacanta kudhigeen oo ay ka aysteen sidoo kale warar sadexaad ayaa sheegaya in ciidamada somalilan oo halkaasi joogay ay qayladhaan dirsadeen oo ciidamo kale oo dheeraad a halkaasi soo gaadheen islamarkaana aaga ay haatan la wareegeen ciidamada somalilan oo sugaya ammaanka gudigaasi doorashooyinka ee sameynaya diiwaangelinta iyo weliba dadkaasi la shaqeynay waerarkaasi kala duwan ayaa kasoo baxaya guud ahaan weerarka lagu qaaday guddoomiyaha doorashooyinka a ee somalilan ee gobolka sool gaar ahaan magaalada lascaanood jamaal cali dirir oo la sheegay in guud ahaanba maanta weerarkaasi uu la kulmay sidoo kale waxay ciidamada deegaanku soo bandhigeen gaadiid ay sheegeen in tain, ka si ay kasoo qabteen deegaankaasi ceegaag oo ay ciidamada deegaanku weerareen waa sida iyago hadalka u dhigeene gaarigaasi ayaa lagu wareejiyey guddiga saddex iyo soddonka ah ee magaalada laascaanood waxaana gaarigaasi oo haa lancruis la sheegay in uu ka shaqeynaya ama guud ahaan buula shaqeynaya hay-ado ka socday dhanka somalilan waa sida iyago hadalka u dhigeen waxaanaay sheegeen in gaarigaasi iyo waliba dadkii saarnaaba ay ku wareejiyeen gudiga sadxiyosoon si. ka koobaninkasta oaan lasoo bandhigin dadkii saarnaa gaarigaasi hadana waxaa lasoo bandhigay gaaigancalnrsa aooaysheegeeninay ku wareejinayaan gudigaaosodonka kooban dhinaca kale gobolka sool waxaa haatan kasocda raaqiyo ciidan oo loo diyaargaroobaya dagaal aad u xoog badan oo laga yaabo in maalmaha soo socda uu kudhex maro labada dhinac magaalada lascanood oo ahmagaal nootay furinagaawaxaana ciidamada somalilan tiro badan oo ka mid ah oo haatan la geynayo magaalada las canood ay doonayaan inay mar kale gacanta ku soo dhigaan magaaladaasi las caanood sidoo kale ciidamada khaatumo ayaa iyaguna dhankooda sameynaya diyaargarow aada u xoog badan iyadoo maalmaha la sheegay inay ka jiiftay ayaa haatan waxaay doonayaan inay dib boorkis kaga soo jafaan oo ay somalilan weeraro ku qaadaan oo ciidamada somalilan oo tiro badan oo kamid a la keenay duleedka magaalada laascaanood inay weeraro ay ku wiiqayaan ay qaadaan ciidamada deegaanku si kasta oo xaalkuhadaba labada dhinacba oay isku mid yeelisanayaan waxaana ay doonayaan in muddomudka kale uu muquuniyo oo gobolkaasi sool lagu kala baxo gaar ahaan magaalada laascaanood waxaana dad badan ay soo jeediyeenba inay fiicnaan lahayd in labada dhinac ay ku kala baxaan gobolkaasi sool islamarkaana dhinacuuna u hado si dadkii shacabka ah ee dhibaatada xooganay gaadhay ay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi laascaanood oo guud ahaanba ay u helaan deegaamadoodii iyo weliba xasiloonidii ay ku noolaan jireen waa tahay haatan aneegno shirkii igad ee ka socday waddanka jabuuti halkaas oo isugu tageen inta badan madaxda geeska afrika ma wadamada igad ka kooban ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in soomaaliya sanadkan ay guud ahaanba kala xidatay shirkaasi oo soomaaliya ay door weyn oo aan weligeed la arkin ay ka qaadatay soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ugu dambeysay qaaditaankeeda kunsagaal boqol iyo sideed iyo sideetankii waqtigaasi oo ku beegan xilligii ay jirtay dowladdii dhexe ee soomaaliya waxaana waddamada igad qaar badan oo kamid a ay u arkayaan in soomaaliya ay dib usoo laabatay islamarkaana doorkii ay kulahayeyd wadamada igad iyo weliba dalladaasi ay haatan dib usoo ceshatay maqaamkeedii waxaa dhinaca kale sida ay wararku sheegayaan bixinta dhaqaalahan ayaa qeyb ka ah oo lole ay madaxtooyada soomaaliya ku doonayso in isbedel loogu sameeyo hogaanka sare ee igad gaar ahaanna in lasoo kordhiyo jagada ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururkan waxaana jagadaasi la sheegayn madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo uu geedfadhi kayahay islamarkaana qorshaan dabada ka riixaya uu la doonaya xilkan in uu qabto ergeygiisa ama ergey isaga ka socdaa oo noqon doona maxamed cabdi waare madaxweynihii hore ee hiirshabelle ayuu yidhi mas-uur sare oo ka tirsan igad oo ka qayb galay shirka kaas oo sababo ku aaddan xasaasiyadda kiiskan uu uga gaabsaday guud ahaanba magiciisa ah in uu xuso waare ayaa haatan waxaa uu ku magacaaban yahay ergeyga madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arimaha xasilinta bilooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa uu booqashooyin ku tegay qaar ka mid ah xarumaha maamul goboleedyada dalka qadyadan ayaa lagu soo qaaday sarmadaxeedkii ay madaxda igad ku yeesheen jabuuti intii udhexaysay juun labiya toban ilaa iyo juun saddex iyo toban ayuu sheegay la taliyaha guud ahaan madaxweynaha jumhuuriyadda federaalk ee soomaaliya madaxweyneyaasha igad waa ansixiyeen qorshaha soomaaliya balse waxaa dib u dhigay xogeyaha urur goboleedka وكني قويه او حقيها اركا ايجت ايا سيدا اي عديين الى وردية وحا وارنتا سومالية اي انسحيين madaxweynayaasha urur goboleedka igad iyo wakiiladoodaba waxaa uu ka reebay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka igad guud ahaanba arrintaasi oo soomaaliya u arkayso in dagaal cusub lagula jiro oo ay guud ahaanba laga yaabo in soomaaliya mar kale ay isku daydo ama guud ahaanba waodamada xulafada la-ah soomaaliya ay isku dayaan in ay xukunka ka tuuraan xogeyaha guud ee ururkaasi igad bayaanka ayuu ku sheegay in jagada la siiyey soomaaliya looga sii hadli doono kulamada heer wasiir islamarkaana halkaas go-aan looga qaadan doono taas oo la rumaysan yahay in soomaaliya ay weji gabax ku tahay maadaama loo arko in qorshe ay isla meel dhigeen madaxweyneyaasha uu su-aal geliyay xogeeyaha guud ee urur gobolleedkaasi igad waxaa isweydiin mudan sababta heer wasiir loogu baahday iyadaah oo madaxweyneyaasha ay meel mariyeen ayuu raaciyey mas-uulka haatan arintaasi ka faalloonayaam guud ahaan xoogahaasi noo soo dusiyey waxaana uu sheegay in arintan ay tahay mid guud ahaan ku ah bahdil soomaaliya arrintan ay tahay midaan loo dulqaadan karin oo soomaaliya iyo xulafadoodu ay tallaabo ka qaadi doonaan wakneh ayaa lagu waramay in horay loogu diiday shaqo qaramada midoobay laga siiyey oo ahayd حفيز كيو ان كا اي نيروبي كدي مركي لغو اي دي غبوت فالله كالنا حقودة ادنها حيلي يوها تليها بوليس كا اي دل كا اي توبية اخيارتا شرفت ريها ودن غلاش فعطو وطنية كولان تدام بي نود قليا